waxaan rabaa oon halkan idinku yeeray inaan shirkan jaraa'id uga hadlo saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga. Sida aan dhammaantiin aad ka warqabtaan ama la socotaan, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, markii ugu horreysay ay heshay kiiskii koowaad 16-kii Maarso oo kiiskaas la xaqiijiyey, waxay qaaday tallaabooyin runtii lagu xiraayo isu socodkii dadka, gaar ahaan lagu joojinayo duulamaadadii caalamiga ahaa, kadibna kuwii gudaha ayaa la joojiyey. Waxaa kaloo runtii la xanibay dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii dadka, iyadoo mar walba la qaadanayo talooyinka wasaaradda caafimaadka. Marka saameynta caafimaad ka sokow cudurkaani wuxuu runtii saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga oo hoos u dhac weyn u keenay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay caalamka iyo meelaha uu saameeyey dhaqaal ahaan uu aada u saameeyey, gaar ahaan ganacsigeenna. Sidaas darteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Qayre waxay dadaal aada u weyn ama juhdi aada u weyn ay ku bixiyeen sidii looga hortegi lahaa cudurkan faafitaankiisa, isla markaana loo xakamayn lahaa si loo yareeyo dhibaatada uu u geysanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo juhdi weyn ku bixiyeen runtii sidii saameynta dhaqaale iyo hoos u dhaca dhaqaale ama ganacsi uu cudurkan uu keeni karo shacabka Soomaaliyeed sidii loo yareyn lahaa hadba intii awoodweyn ay tahay. Waan ognahay dowlad ahaan dowladda Soomaaliyeed waa dowlad ka soo kabsanaysa runtii dhibaatooyin muddo dheer muxuu ahaa soo aafeeyey dalkuna, hadda ayuu wuxuu ku jiray dib soo kabasho iyo dhaqaalihii dalka iyo ganacsigii in dib loo kobciyo. Sidaad la socotaan, waxaa wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay dadaal badan u gashay in runtii shuruuc fara badan oo dalka laga maarmaan u ah iyo maxaa la jiray dib u habeyn lagu sameeyo qaybaha runtii ganacsiga si loo soo kobciyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ama private sectorka oo wasaaraddu u xilsaaran tahay, gaar ahaan xagga kobcinta muxuu ahaa ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhiirigelinta iyo muxuu ahaa warshadaynta dalka iyo wax soo saarka dalka intaba. Marka runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay juhdi weyn ku bixiyeen sidaan hore usoo sheegay in arrimahaas aysan saameyn weyn aysan ku yeelan, saameyn way yeelanaysaa dalkeenagu ku yeelanaysaa, laakiin in runtii la xakameeyo intii la xakameyn karo. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre iyadoo ka jawaabaysa arrintaas ayaa waxaa markii ugu horreysay cudurkaani uu dilaacay oo dalkeenu runtii uu soo rogay kiisii koowaad la helay 16-kii Maarso, ayaa runtii xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin iyadoo la tashanayso ganacsada dalka si maciishada ama ascaarta dalku oo markaas sare u kacday, maadaama cudurkan adduunyada laga sheegay Soomaaliyana ay ka mid tahay meelaha uu saameyn karo. ayaa waxaa runtii dowladdu ay dadaal weyn iyadoo ka jawaabaysa arrintaas ayay waxay canshuur dhaaf u samaysay qaybo ka mid a badeecooyinka dalka oo laga dhaafay 100%, qaybo kalena waxaa laga dhaafay oo canshuur dhaaf 100% la sameeyey sida bariiska iyo timirta. Waxaa kaloo canshuur dhaaf oo runtii ka mid a waxyaabaha daruurigu u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo canshuur dhaaf eedana canshuur dhimis 50% ah lagu sameeyey qaybo kale oo ka mid a burka badeecadaha ay ka mid yihiin burka iyo saliidda. Taasina waxaa loo arkayay inay yihiin waxyaabaha daruuriga ah runtii shacabka Soomaaliyeed noloshooda taabanaya. Ujeedada canshuur dhaafka runtii waxay ahayd in ganacsatada loo fududeeyo, in badeecadahaas shacabka Soomaaliyeed si sahla ay uga faa'iideysan karaan oo si sahla u heli karaan
oo dhiba ay maxuu ah maadaama ay shacabka noloshiisa ay adu taabanayaan marka waxa loo sameeyay canshuur dhaafka waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan iyadoo marka foodan ugu soo haysay bisha Ramadaan oo hadda dhamaad ku dhaw runtii wasaaradda ganacsiga warshaduhu iyadoo kaashanaysa laamaha kale dhaqaalaha dawladda iyo ganacsatada iyo bulshooyinka Soomaaliyeed waxay mar walba isha ku haysay sidii dhaqaaqa ganacsiga iyo saameynta uu cudurkan COVID-19 uu ku yeeshay uu ku yeelanayo nolosha nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed runtii mar walba isha ay ku haysay waana maxuu ahaa si joogto ah ayay ula socotay horena waxaan uga bixinay shirar maxuu ahaa ganac kulamo ganacsada aan la yeelanayno qaybaheeda kala duwan saxaafadan aan la yeelanayno runtii ujeedadii marka laga lahaa canshuur dhaafkaas waxay ahayd in lagu haayo maxuu ahaa raashinka daruuriga ah halkiisa lagu haayo ama hoos loo dhigo oo maxuu ahaa uu hoos u dhaco meeshii uu maxaa la jiray sicir barar uu ka samayn lahaa arrintaas runtii waxaana si wanaaga oo rabaa maanta shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda intaba inaan la wadaago in raashinkii qaybihii daruuriga ahay ama wax ku oolka ahay dawladdu ay u samaysay canshuur dhaafka iyo kuwii ay u samaysay canshuur dhimista intaba maanta laga dareemi karo hoos u dhac marka hadlayno muxuu ahaa COVID-19 wixii ka horreeyay laakiin waxaan ka hadlaynaa markii sicirku uu sare u kacay oo muxuu ahaa alxamdulillaahi badeecadaha intooda badan ay dadku ay muxuu ahaa ay gaareen qiimo aan lagu iibsan karin marka runtii arrintaasi waxa ka soo baxay waxay noqotay mid miro dhala waxaana ka soo baxay maxaa la jiraa alxamdulillaah wax dadka Soomaalid u ahaayaan bariiska oo runtii loo sameeyay boqolkiiba boqol runtii wuxuu hoos u dhacay boqolkiiba 13 timirtuna waxay hoos u dhacday boqolkiiba 4 halka burku oo marka maxaa la jiraa alxamdulillaah uu sameeyay halkiisu uu joogo ama wax yar oo hadda aan aad u weyneyn ay ku darsameen taasina waxaa keenaysa baahida loo qabo burka oo aad shacabka Soomaaliyeed uu isticmaalo waxaan rabaa inaan maxaa la jiraa qiimuhu isbedelka la dareemayo oo maxuu ahaa aad runtii hoos u dhaca la dareemayo inuu halkaa ka sii socdo wasaaraduna waxay magacowday guddi arrimahaas ka shaqeeya oo isugu jira agaasimayaasha waaxyaha iyo la taliyaasha oo la soconaya hadba COVID-19 saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaheena gaar ahaan xagga ganacsiga waxaana si dhow ula shaqeynaa wasaaradaha iyaguna dhaqaalaha maxuu ahaa ka shaqeeya iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsatada guud ahaan waxaan marka ugu baaqaynaa ganacsatada yar iyo kuwa dhexe maadaama saameyn ballaaran uu ku yeeshay COVID-19 waxaan u baaqaynaa runtii oon halkan rabnaa inay il naxariista ku eegaan bangiyada kuwa deynta ka qaatay in bangiyadu runtii ay dib u dhigaan deynta ganacsatada yar maadaama aysan iska bixi karin cabasho badanna halka ay naga soo gaartay marka waxaan ka codsanaynaa runtii bangiyadeenna oo ayagana naftooda muxuu ahaa uu saameeyay COVID-19 oon ognahay oo saameynta dhinacooda ka qaba haddana inay u naxariistaan ganacsatada yaryar ee maanta suuqa ka baxay oo runtii alxamdulillaahi aan iska dhiibi karin deymankii lagu lahaa in dib loogu dhigo oo loo dhimriyo waxaan markaa isugu dadaarmaynaa maadaama alxamdulillaahi dhammaan ugu dambeyn wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu waxay si joogta ah runtii ula wadaagi doontaa shacabka Soomaaliyeed iyo runtii saxaafadda hadba xaaladda uu marayo ganacsiga dalka tan kale waxaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantiis baan ku dhiirgelinaynaa in dhibaatadan runtii loo bedelo fursado waxaa fursado loogu bedeli karaa runtii inaan wax soo saarkeena aan xoojino gaar ahaan xagga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo maxaa la jiray halabuurka iyo wax soo saarka intaba inaan xoogga saarno.